tahay, hadday Twitter tahay, dhammaan sanduuqii horumarinta dhalinyarada Soomaaliland loogu talagalay in Cali Bilaa gacanta loo geliyo xisbigii kulmiye bartilmay baa ku ololeynaya. Garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Iga wallaan koolka mar la dhigayna. Koolkayna mar la dhigay. Yaa baa Ilaahay kuu keenay. Waxay ku tusaysaa dadkan inay soo dad iibin karaya waxyaabahooda yihiin. Wariyaha waxaa la maraya daahir cala sawiyo shiino olayn la gato. Ilaahay iguugi ayaa la maraya. Oo dhammaan wixii dalka dhibaato ka dhacday reer wadani dhakada loo saaro. Ka waran haddaynu isdifaaci kari weyo. Ka waran haddaad iibin kari weydo dhibaatadii wadanka laga galay. Ka waran haddii dhagaa iyo afka iyo maskaxdiba ku xidhan yihiin. Ka waran haddii ina xirif oo karbaasha oo jaweele oo inala soo hor fadhiistay ciidanka wadani baa jabiyey. Ka waran haddaad iibin kari weydo afkaaga iyo maskaxdaada iyo dhagahaagu ku gaban. Ka waran wariyaha ka waran waad iibin kari weydo. Anigu waan idin jeeda kiliba yaryaro maraayacni meelaha wareejinaysaan ku jeedna waxaanada ku dhi reer wadani iyo balsheergaray horta isgaadhsiiya xusbi weynaha wadani ayaan la hadlayaa rag iyo dumar meelaha joogtaan dagaal toban jeer baan idin sheegay ku yihi war haddii doorashada warkeeda lasoo abjaro dagaal adag baa ina sugaya waxaa loo baahan yahay meeshan inaynu boor ka kicino waxaa loo baahan yahay wadanka dhibaatooyinkii laga galay inaynu daqiiqad usoo dhigno waxaa loo baahan yahay kiiskii iyo jariimadaha ciddii gashay inaynu dhakada u saarno ka waran xinif oo jawaan oo aan qatilayn bay nala soo horfadhiistay wadani baa ciidan jibiyey cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi maciid ma madaxweynuha wadani ma madaxweynuha wadani ma dagaalku laascaanood ka ridi waayahay muuse biixi markuu doorashada madaxtooyada doonayey ee siilaanya joogay wariyaa iska daagacan libaax hargeysa hub laga soo gurayay gudaheeda iyo guryaha la dhigan maayo reer hebel hadday kacaan maxaa loo xidhayaa shaani bay la qirxiyey al-shabaabtu halkanay ka tagtay jabuuti waata tagtay waxay sheegayeen isiilanya al-shabaabtu wasi ayay inoo sheegayen waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal nin waliba maalintu kursiga doonayay ama magaalada hub hala soo galaa ama buur hala fuulee dagaalku waa socday kursigaana lagu doonay wadani jabhadda ma isagaa buurta saaray maya taageerayaal bay hayeen anigoo kalaa oo cadhooday waayahay wadani ma xusbigii ugu horreeya taageerayaashiisu qoriya qaataan baa maya hargeysa laga soo gurayay iyagoo hubsita ka maanta fadhiya kuu talinaya doonaya wixii uu jariimad galay inuu adiga dhakada kaa saaro oo wadani dhakada ka saaro marka afkaaga iyo dhagahaaga iyo caqligaagu ku gabo ka waran haddaanad kiisaska iibin karaynin ka waran haddaanad soo bandhigi karaynin ka waran haddaanad jariimadii wadanka laga galay iibin karaynin ka waran haddaanad ku ololayn karay nasiib waxaad u heshay in xinifoo jawaana uu hortaada la soo fadhiisto wadani baa jabiyey ka war daad iibin kari weyo oo aad daawato oo aad tira baashi baa la xiday baashi baa la xiday war baashi wariyaa aad tira ugbaad baa la xiday war ugbaad Soomaaliland bay ku xidhan tahay hargeysay ku xidhan tahay hargeysa 156 ama 7 garxajis baa kaa jananka booliska waxaa ka adeegeeda waxbar yoolisa garxajis xitaa marka laga tago meel walba sirdoonka iyo gidaar walba in maadeerhadeed baa taagan cid wax yeelaysaa ma jirto ilaahay ka sikow waa la soo daynaya waxaanu idiin sheegaynaa hawlka waaweyn baa inoo taalla reer wadaniyo waxaa la diyaarsaday dhammaan dadkii baraha bulshada joogay igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi tiktoker youtuber iyo facebooker dhammaantoodina Cali Bilaa saakoolka ugu jira oo dad u diyaarsaday dhammaantood waxaa lagu maalgelinayaa sanduuqii horumarinta dhallinyarada Soomaaliland loogu talagalay ayaa bari bulshada loo isticmaalayaa si dhammaan dembiyadii dhakada lagaaga saaro oo loogu ololeeyo oo laydinka dhigo dad cadowga Soomaaliland kusoo duulay ay sheegaan ka waran haddii afkaaga ku gabo ka waran haddii caqligaaga ku gabo ka waran haddaad iibin kari weydo dembiyadii cadcaddaa ee waaweynaa iyo jariimada ahaa ka waran haddaad cid u diyaarsan weydo ka waran haddaad iska fadhido waayahay hawshu waa bilow daageerayaasha xisbi weynaha wadani waxaan u sheegayaa dagaal adag baa ina sugaya waxaana dhakada oo loo diyaar garoobaya saan warka luuqa ku helayo ee kiisaskii wadankan ka dhacay la doonaya in inaga dhakada laynaga saaro waa haddaynu iibin kari weyno oo shacabkii Soomaaliland masaakiinta ahaa ee gaajada suuqa ugu daadanayay ee cashuurta 180 lagu dallacay ee cashuurta laga hoorinayay ee aan shilin lagu celinaynin ee layaabka ahaa ee dantii guud la xareeshayay ee boobka ahaa ee bari iyo galbeed la kala jiray ee dagaalada la geliyey ee gidaar walba hawshu taalay
in laga iibiyo been kale iyo wadani baa cadow laga iibiyo waxaan idin ka codsanayaa reer wadaniyo update noqdo waxaan idin ka codsanayaa dagaal adag bayna sugaya waxaan idin ka codsanayaa waa inaad dalkan dembiyadii laga galay ciddii lahayd dhakada u saartaan ciddii lahayd waa inaad dhakada u saartaan ciddii dembiyadan lahayd ilaahay baan idinku dhaarshay ka warrama haddii jawaankii ina xinif la odhan jiray ee idinla soo fadhiistay wadani baa ciidanka jabiyey alaa kacin ka jawaabto reer wadaniya maarko waa daawanaysan waa eegaysan inta shacabka been lagu shubayo waa eegaysan waa daawanaysan waxyaaba kaloo malayacniya wareejinaysa war maxaa idiin diiday inaa abdayd noqotaan war maxaa idiin diiday inaa kiisaskii iibiseen war maxaa waxyaabaha sagaara ku biirsan in idinku wareejiyey walaalayaal diyaar garooba annana meesha hanugu fashilin inay diyaar garooba cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waa badbaadiyaha waddankan waa ninkaanu aaminsannahay inuu ummadda kale igu dhowday inuu maanta badbaadin karo oo dib u walaalayn karo waddanka yaabku ku habsaday waa ninkaanu aaminsannahay inuu badbaadin karo oo ummaddii dib u walaalayn karo oo isku soo celin karo karti baa laynaga rabaa xiniyaa laynaga rabaa dardar baa laynaga rabaa dagaal adag baa laynaga rabaa waxaan idii sheegayaa taageerayaasha xisbi weynahayga wadani waxaan idii sheegayaa walaalayaal dagaal adag baa ina sugaya inagu dowladdii ma haysanno sanaaduuqdaa ma haysanno itaal meel kasta hayna dhigee dagaal baa laynaga rabaa dhaqaalaha laynagula dagaalamayaana waa cashuurteenni waa cashuurteenni dhaqaalaha ummaddii lagu fangaraynaya ee laynagula dagaalamaya dhammaan wixii waddanka ka dhacay inay dhakada laynaga saaraa la rabaa diyaar garowgeed iyo kartideed iyo xiniyaheed iyo caqligeed iyo doobteed iyo balaaqadeedana waa laynaga rabaa ka warran haddaad balaaqadba weydo ka warran haddaad iibin kari weydo ka warran haddaad cidba wuxuu sheegi kari weydo ka warran haddii kiiskan anigu lahaan adiga dhakada kaa saaro oo aan kaa af soomaali badiyo oo aan kaa balaaqad badiyo oo aan kaa doobbata ka warran dhakadan kaa saaraya kuuma tulayo waxaan goonaya faqash baa tahay waxaan goonaya shisheeya tahay waxaan goonaya dalka dhabarka ka jabisay waxaan goonaya dalkoo dagaal ku jira dhabarka naga jabisay waxaan kuleeyay saad noogu mucaaraday waxaan kuleeyay sideed xaqaaga u raadsatay waxaan kuleeyay anagu hargeysaan hubkayni markaanu madaxtooyada ribnay adigu saad buuraha fog hubula kortay waxaan oo dhan baan goonaya waan kaa waayo waan kaa balaaqisan oo kaa hadal badan oo hadalkan kaa iibin ogahay waa haddaad bustaa gasho oo aad waxyaaba maalaayacniya ku wareegalaysato soo dhawow aad baan kaaga qaaday saxuubi maxamed suute taa halkaasaa kaga tegayaa muuse waxaan idiin sheegayaa doorashada murankeedu uu soo dhammaado laakiin waxaa hoos socda qandaraas dagaal la yidhaahdo ayaa hoos socda biliis iga sheergaray adoo mahadsan idaacaddana soo falowgaree dagaal adag bayna sugayo waxaana balaaqad iyo doob iyo kaartadeed iyo qodobku aad soo fagi karayso iyo jariimadaa la galo aad balkin karto oo ummadda u balballaadhin karto qura ayaa kaa xigta soo dhawow yaasiin xiido qura waxaa kaa xigta inaad jariimadii la galay kiisaskii lixda sano la galay dhulkii la xaraashay ciidankii la jebiyey ragga laga soo cararay ka dhakhtarka yaalaan loogu tegin ka ehelkiisa la duldhigay ee lagu dagaal galaan loogu tegin ee gurigiisii la duldhigay ee lagu dagaal galay ka kale la gurayo inaad waxaan iibin kartaad balaaqi u tahay firfircoon oo qodobayn karaa keliyaa laga raba ka waran haddaad iibin kari weydo ka waran haddii adiga afmiinshaara lagu diyaarsado shacabkani way dhowawalan yihiin mashaariicda laga xidhay cashuurtii baa laga guranayaa dhinac walba dagaal baa lagaga furay kadibna way dhowawalsan yihiin caadaqaatayaal baa lagu sii daynayaa kadibna been baa lagu shubayaa lagu disayaa idinka ayaa cadow laydinka dhigaya oo aniga ayaa cadow layga dhigaya caadaqaate laygu sheegaya waxaan idii sheegayaa reer wadaniyow ama isbedel doonkow afkeennu yaanu ina gabin kulmiye waa fashilmay ilaa taxad kuu dhaadhaca inaan isbaaniyo ma jeclayn igu wallaahi oo waa necebahay faankiiyo edab darrada iyo qofka inuu isagu is-ammaano dadka la soo hor fadhiista waayo waa edab darro waa waxyaaba aadka u edabta daran leh malaa toban nin oo ilaahay baan ku dhaartay reer somaliland ay guuri hal laacibo garaad maxamed u dhigma ma haystaan marka laga reebo bay yidhaahdeen qadanqaran iyo wariidaa t v dhammaan waxa meesha u jooga kulmiye banidinku sidaa u eego hal nin
oo balaaqad wax ku iibgeyn kara ka soo hela oo aan warqad ka akhriyaynin ilaahay haybadu siiyey balaaqada. Waraaqo yaryaro la warwareejiyeyo marba qof miskiin oo haba jeclo lasoo dhex marayo meelahaasi wax wareejiyay. Dabeedna waynay markay cid kale ku hadlayaan waayeen xinif inoo soo fadhiisiyaano idhahda dalka dembiyadii laga galay wadani baa ka mas-uul ahaa. Siduu inooga iibinaya sow ma haynu caqligeyna akhi, siduu ula soo fadhiistayba sidee damiirkiisu u siiyeyba? Waa miidaamo warqad baa loo soo qoray. Bal adigu waxaad soo eegtaa dadka baraha bulshada ka taageera xusbiga kulmiya bashilmay. Igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi baanan hal qof aan kala baxahayn, hal qof oo aan kala baxo mahayo. Alla ilaah haddii laga tegi waayo ninka yari Xaaji Basar la yidhaahdo, Xaaji Basar ninka yari la yidhaahdo Maxamed Ciise, ninkaasi waa hadal yaqaan. Qof labaad kiriibadii Soomaaliland ku socday Cali Mahdi diyaarin jiray. Ninka saddexaad waa ninka la yidhaahdo Ibraahim Caydiid ee aynu eryanayna ku mashquulsanahay. War ninkaa inaynu eryanaa waa mala yacni nimo, waa edabdarro. Adigii baa iibgeynaya, adigii baa gadaya. Alla reer wadani sidaan u gala ah, luuq iyo leef wax kasta uga sheegay. War ma waxaan luuqa idinka sheegaan, leefka idinka sheega? Waa dadka meel walba Ibraahim caayaya eryanaya. Waryaa war qofka lama eryado, war qofka badihiisa lama galo, war raggaaga ayaa la iibgeeya, war dagaalyahanadaada ayaa la diyaarsadaa, war taageerayaashaada ayaa dhaska laga tumaa. Laakiin inaad nin inaad eerkaayo dhinacaa ka soo jeedo ku mashquufo waa laga fiicanya. Reer wadaniyow, eryadka Ibraahim Caydiid waan idinka soo dardaar werin. Ninkaasi waa nin muwaadina reer Soomaalilana, qabiil ahaanka xajisa oo nin reer Soomaalilana gartay inuu xaggaa taageero. Xaggaana Soomaaliland baa joogta, xaggana inagoo Soomaalilana joogno, wadani wadana iyo isbahaysiga wadana. Mihim ma haynaad laba gabaleeryato Ibraahim Caydiid, waa qalad, waa abdaydlaan, waa edabdarro. Yaa Ibraahim Caydiid tuurta ku sita oo wada oo xaflad kasta geynaya, dadkii uu siyaasadooda taabacsanaa ayaa wada adiga si lagu tarto. Adigu miyaad iibi karayni ragga siyaasadaada taabacsan? Ya waayahay, isagii baad wareejisay baraha bulshada, miyaad si laba qarxisay oo waad gaday oo waad weynaysay, mise waxbaad yeeshay? Laba gabadh.